برنامجك قيبت كوبات محكو سابسين هي تاجريدا دستور ك يو دولة ده تاجريدا دستور ك يو دولة ده يو هدي لا يكون هون هي ديد مدا موشين ك برلمان ك يو محكو سابسين هي كهر تجدا dibo noqoshada umada Soomaaliyeed sawirka cusub ee kasoo cusboonaaday gobolada Jubbooyinka een waxa inta dheer dibo noqosho ama in dib loogu noqdo dagaal sokeeye oo sabab u noqdo iska garab hadalka iyo maamulada ismagacaabay ee gobolada Jubbooyinka kasoo cusboonaaday arimahaas aan ka hadlayna caawad Ilaahay raado marka waxaan ku furnaynaa barnaamijkeena ayadaha quraanka oo aan rabo inaan ku soo dhaweeyo si uu noogu furo sheekh maxamed tafadhal ku soo dhawo bismillaahir rahmaanir rahiim lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi al-ardi in tubduu maa fi anfusikum aw tukhfuuhu yuhaasibukum bihi allah wa yaghfiru liman yashaa wa yu'adhibu man yashaa wallahu ala kulli shay'in qadiir runtii arrimaha soomaaliya hadda ka soo yeeraya aad iyo aad ayaan ugu xunnahay aniga oo ku hadlaya magaca dadka Soomaaliyeed oo bulsho weyn ta halkan ku dhagan ee degan ee qorbajooga ah shacab badan oo Soomaali ah oo ah dad maaragtay kasoo tagay wadankii oo raba u hamuun qaba inay wadankoodii ku noqdaan shacabkaas oo ah dad maaragtay dagaaladii sokeeyay ahliga kasoo tagay halkan ay ku haysato ama luqad la'aan ama guriyo la'aan haddana aad arkaysid sida dawladda Ingiriiska u leedahay waxaan jareyna wixii yara oo ay dadka ku taakuleen jireen runtii dadkaasi waxay rabaan wadanka inay ku noqdaan waxaan aad iyo aad uga xunnahay in aan bariyahan maqlayno prime ministerka ayaa impeachment in lagu sameeyo la rabaa prime ministerka ayaa la rabaa meesha in laga qaado waa arin aad iyo aad loo naxo siiba dadkay qurbajoog oo rajaynayay wadanka inaan ku noqono Saaciid Faarax Garaad Prime Minister Saaciid Faarax Garaad waa nin aad iyo aad u wanaagsan waa qof Soomaali ah waa nin aan qabyaalad oqoonin waa inaan eexasho oqoonin dadka xaq darro ka gelinin waa inaan dagaaladii ahliga ama sokeeyay ka soo qayb qaadanin waa in aan xumaan yar lagu haynin marka anaga ilaa waxaan ku jirnaa dhowr iyo toban sano ama 20 sano ayaan dagaal ku jirnaa maanta ayaanu waxaan u helnay dawlad la aqoonsan yahay waxaanu helnay dawlad maaragtay oo caalamka dhan u taageersan yahay waa markii aan islaheen alleeyahay wadankii ku noqday iftiinkaas yarka in anaga nalka madoobeeyo runtii aad baan uga xunnahay dagaalkii shirki ka dhacay Ingiriiska aad ayuu guul ugu dhamaaday waanu ku wada farxnay waxaanu islaheen wadankii ku noqday hadaba maanta in ay dad xil dhibaana ah oo legislators ah oo aanu islaheen ayaga cadaalad keen doon ayaga xaq keenay iyaga wadankii nagu celin doona inay maanta ay yiraahdaan impeachment aan sameeyayna prime minister aan haysana runtii anagu waan ka xunnahay raali kama aanu nihin dadka waxaan arkayna wax wada inay yihiin dad aan dawladnimo rabin waxaanu arkayna inay yihiin dad maaragtay in la sii jiita raba dad raba inay madaxweyne iyo prime minister is haystaan inay prime minister iyo is haystaan baarlamaan in baarlamaan iyo madaxweyne is haystaan waxaas anagu waxaan waday in laga soo gudbay waanu ka xunnahay raali kama aanu nihin waxaan leeyahay hal dhaaf arintaas waxaan leeyahay aqoonyahanka iyo shacabka arintaa ka hadlaan ka gubtaan ma aan rabno in mar dambe isaysasho dhacdo waxaanu rabnaa nabad dawlad nabad dawlad la aqoonsan yahay dawladdi nabad ka shaqeysa dawladdi wadanka qaxootiga ku soo celin lahayd hadaba dadka wax wadaahay anigu ula jeedad ay leeyihiin anigu garan maayo waa dad malaha inay rab xaq daradadeed raba waa dad dhul islaameed raba waa dad guriyo islaameed raba waa dad in la isaysto raba ee aan rabin nabad raba kuwa aan waxaan kula talinayaa horta ka shaqeeyaan in wadankii in marka hore nabad noqdaan waata prime minister kasta la hayste hadaba ninka Saaciid diidan Saaciid ninka wanaagsan aniga inuu jiro ilaa ma aha haduu jiro balaanu aragno ninka wanaagsan lama arko waana qaana waa nin wanaagsan ma waxa la rabaa nin prime minister madaxweynaha ku soo jeestay prime is haystaan miya la rabaa hadii uu inta uu asagu wanaagii waday oo hooshii waday maxaa laga rabaa ma garanay aniga anagu waanu ka xunnahay dawladdaanu taageersanahay madaxweynaha Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh baan taageersanahay Prime Minister kan taageersanahay baarlamaan kan taageersanahay xukuumadda Soomaaliyeed baan taageersanahay raali laakiin kama noqonayno in maxay ahayd isjiidasho in la wado raali kama noqonayno in dulmi iyo isku dirid la wado maalin kasteeto anigu waxaan leeyahay arintaha laga waantoobo Prime Minister ka hala ixtiraamo madaxweynaha hala ixtiraamo anagana sidaan wadanka ugu soo noqon lahayn dawladdu ha ka shaqeyso aqoonyahan baan nahay kartideenii baan rabnaa inaan la soo noqono aqoontayadii baan rabnaa inaan la soo noqono wa
وضن كي بعربنا أنا وحكرس إنه نبضي بعربنا أنا وحكرش قينه مركو حن كنا حسنا ما أنتي أنا جي وصاود صعنا إن هذانا هذا العصب إيوه أرنتي جرتي طبعاً سنو ودولتكم أرجار كهذ مركي جرتي جدا إن هذانا لسوي عليه أنا ورالك منهن بارلمانك وحن كلت لنا يا إني نبض كشقيان إن احترامان ماذا حد إن احترامه إن وناقل وضه أنا جنا نلسو دويو أو نلسو عليو أو ضد كمساكين تأ دمر كهل كان جوج المهود أي بله أي بله سيهين رج أي شقلا أيهين أقانتي أي ماركت أي قارك أقانيا شيء ربان وضن كإن كفا إذايان سيد الجوس علين له لقى شقي سيد نبض لقى له وضن كهلقى شقي وأنا مهسنتين وبالله توفيق marka hadaan ugu marka diaspora nahay waxaan runtii suuq ahaan keenay shucuurtan ah war hadii prime ministerki iyo madaxweynihi dhaxdooda wax khilaaf ay san jirin dhaxdooda wax consent dhaxdooda ay san jirin dawladihii hore ee transitional federal government ee looga bartay in prime ministerki iyo madaxweynuhu is qabsadaan hadii labadooda ay ku heshiyeen isku dhaafsadeen in wadanku يعني أي كتلابيان كجذبيان مرحلة دنا أذاك أفرتنا إساسا عطوا وحمرك أنجا آتي آت أنا وحماني رنتي هدانا قرب جوفتير اليوكي إن برلمان كصوماليات أو أهاشر عدياش ودن كين توني إن أيو إسحان وحي قدما إن هيو هدا موشين كينان ككينان موشين كنن كدولتي مدحونا إيه برايمر سر وحلا أركي جري إسقاب سإسقاب صدان دولت كدمتا لكن هدي أيو أي من أول وضعان مامل كودنا وحقلافة أو سنجرين وحانا أقول هاينا أي سنجرين إلا أي حد داو نحدو داو إن مركا بارلمان كونو إنتا فريستان إي رهان دولدان هدي أي نقوتي دولد آمس قفسانين أنك مركا موشن كيني نو كدن أه إن برايم نستر كي أنك آنو دجنو أونا أونهوري مادو تاسي وحانا أنك وغارك نفنتي أرين آدي آد لوغها بوي هاي especially especially حلي أدق أو لوجرو ودن كي إيدت كي أي دونيان حلي especially قرب جوكت أي دونيان إن أي عقل جودي كعليان مال كودي كعليان skills كودي ودن كي كعليان إن ما أنت برلمان كي أولي ما دو وحنتي أنا جا أن لفجعنو ما ميشن قرينو شخصيات كهرموت ككاه برلمان كا emotion كا وضو وان وضو قرينا لكن وحن دمان أدرينا أنا جا ما دام ما قع برلمان يوتان لا بقول إثبات شن تحلي بان ودن كي جوكت إن أيجو أرنتاس إيدا أيتهاي أرنا نجو آنو كونسينكا كأني سكر كأنتي أنا سوونيمد إن أنا عدب حكم وجنو إن أنا هذا وحنا هرنتي وقت ودنك وحوا جونا يعني forward ودنك وصلايو وقت وحنا كجرنا ودنك إنه هرو صعدو ماها ما دام الله بدي مسؤول يقص الرئيس أيجي وحقلاف نحوه ده إيسنجرين إن أيجو أي أبوران مركا يعني موشين أيجا أي خبان إن أي دولتي كدميان كدمنا أي مدحونا كفوس كريان إن أيجا شخص أيجا أي وطن ee ku gurbartaan taas anagu waxaan aragnaa waa kasoo horjeeda purely thank you baarlamaankan hadda ayaga motion ka keenayo barnaamijkan asaga ah ma wadaan talo ayagu ay wadanku ay rabaan in ay ku hormariyaan waa balse waxay wadaan barnaamij ayagu ah aan ka muuqano masraxa siyaasadeed ee wasiir ee golaha wasiiraan ka qadnay waxa ka qadnay masabka siyaasadeed anagu aan kaansano qof anaga aan wadano kadibsa anaga aan u helno golaha wasiir anagu ma noqono wasiir asaga taa hadda anagu nahay diaspora ee UK na waan ka soo horjeedna waan diinay so marka waxa muhiimadeenu u yahay anagu waan ka soo horjeesanay waxaanu taageereynaa nabadda iyo reconciliation ka Soomaaliya ka socdo qof kasta oo Soomaaliyana waxaanu aaminsanahay everybody thank you soo helaya oo wax ku xukumo ama masuul Soomaaliyeed ku noqdo waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay sugaan qof walba waqtigiisa intuu ka imanayo marka anagu waxaanu qabnaa qof kasta oo baarlamaanka oo fikirkan wado oo motionkan dawladda miyala kala socon wada ha sugaan qof kasta Ilaahay subxana wa ta'ala wuxuu u qoray ma moogayo qof kasta wuxuu Ilaahay u qoro ma seegayo they have to wait their time balse intuu time kooda ka imanayo in ay ku fikiraan in wadanka horumarkiisa ay ka shaqeeyaan wa salaamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh qofka ugu horeeya waxa weeye dawladda lixda bilood jirta oo maanta international aqoonsiga akeensatay oo contact group ka xorowday oo konton iyo shan dawladood ahayd oo dhulqateyntii hubka laga qaaday oo integrity-geedii la soo noqoto cirka iyo dhulka iyo badaba sovereignty-geedu uu banaanka u yahay oo saaxiibba international ah samaysatay oo adeer lagu rooyay dhaqaalihii loo ogolaaday
ولحدة بلون شفتا ما قالت بيقش قدها مركا عن أقود قالوا رئيس الوزراء مددي قابني قبل هذا كسو أسلاحي وقدوميا أود السمي ومالك استرلوغا مقصودي وحقال هذا ميو سمي وحربنا مركا إن هكا كان بغانو وقوه الرئيتي وحلينا نبان كان موشينك الديارين موشينك هو صح والله الديارين كرا لكن قرما الديارين إسا حقاسة كو الديارين إسا موشين بارلمان ده إسا لقو الدياري يا قريها لقو ما الدياريو كاسوا قوضة بكوبات قوضة بكالبات وحان أشيك هيا ولا شيء بقى إيقهر مرترونتي كان دواشي سي وده قدوب كاهو دالك يددك يدين تبونحا نيكي او كيري او قطة لقالي إنو دالك يددك أونحا وده قدوب كان سؤاشا وكوعلين هيا هذا دعوة قوقبنا هذا نو كيري مسوا بنتي ما أنت أروه كله معين ويدين المهيو حل دبانا ما أنت موشينك كان عدي معين ويدين سعية ذي أطلع لكن شخصيا أروه إلى ما أنت أقام معين عن بعض حصورة هذا الكوكو سبي هاي ما أنت اللي منك تشوغا كي يلمين وحربنا إلا ما شو قد بنس last line of defense أوميجا سنتر بليرة وتجينا وحنو تجينا إن أنو شغنا عقوبات كل جعل ده الخير ده كوجودها تشيله وحنو ده هي فرين قاسة ده وينها والرد بالشدة هو يوينك دوبك علماء الدينك حكى عن مقدشة جوده هذا حكى كعان هانو كعان ده كود ده تسينو استعج أيها الربا والد في سنة هي هل كان واحد عن كشيء منه أدون كمش وده بس تجا هي قف كي مود إنه ستجا إنه ولا تجا هي واحد كوسا كنا هذا هي رنتي وقت واحد شونا ما أنت موشين الوقت تقول دحديس حاجة ما أنت موشين كاس كده واتشينه ودنا كم واحد كسر نقد الرئيس الوزراء وحندب وعينا يا محاق بتين مدة على الرئيس الوزراء هيدين وذيك الرئيس الوزراء الصومالي إني ماذا نبتها هي دب وقول نقول هي محاق بتين سؤال أيها الويدين هي ويشاشة دادون كإنترنشنال ومالك استعليك فرصة هي وحنقعد مقصود وقاحي دولة ما أنت قعناها إسكوت لجن أو إسقف قرن إسا oo aan qabiilna lahayn qabiilna aan uqdad ka qabin shariiri coolaynin oo cid walba rabta xaqeedii inay siiso oo dadkii la yiri waxa tiin waa simantiin cid walba xaqay leedahay waa la siinayaa maduuci hore loo bartaa dadka lagu dilayaa marka waxa weeye walaalayaalow waxaan rabnaa adduunka waxaan u sheegaynaa maanta dawladda noo jeegta maqsuud baan ka nahay Soomaali waxay ku maamulaa geedaha geedka ugu dheer shimbiraha xaqooda ku yaal ninka wadariyana saxan sokeeyay iyo xagasho shisheeye ku taalo marka waxa leenahay waa daalnay waa dakanay inaan degnaan rabnaa waxa leenahay hubka dhiga oo hubseema u hubada waa ha wareenteene salaam aleekum aad noo maatsantii kismaayo kismaayo Soomaali baa iskale kismaayo ma aan cad la soo gooyayo hadda dhulka la keenayo la yiri kismaayo la yiraada kismaayo wadan Soomaaliya weey war wax la yaab laba weeyo kismaayo waa dhulki Soomaaliya dhulka Soomaaliya qof walba meeshii guriga ka dhistay beer hadduu sameysto u leeyahay Soomaali baa iskale anoo waxa leeyahay marka Soomaali khabiil in loo kala sheegayo inaan kala jiidanayo dhibaato in laga shaqeeyo wax aqal uu noo ogolaan karo ma dowladan mid ka codsanayna marka problemka kismaayo yaala joogitaanka Kenya wi wax problem oo Soomaaliya Soomaalida marka waxaan leenahay dowladda sharafta badan oo masuulka umada ka ah Kenya joogideeda problem badan iyo dhibaatooyin badan ayay dadka ku haysa nabad laga waayay iyo dadka isku garboordaya iyo dadka ayagu inta ma taqaana qaab kale ku yimid leh anaga iskale waxa soo dhan ninkii Soomaali oo jira ana iskale asaga iskale waa loo ogol yahay Soomaali weey waa asagana iskale waa dhab cilmiga leeyahayna male oo Soomaaliya waxaan dawladda ku codsanaynaa marka Kenya ama Soomaali ka mid tahay gooladaas kale oo aan la isku haysan meel inay naga geyso waxaan naga wadaa maanta Soomaaliyada heshiinaysa Soomaali saysatan arkay maysan Soomaalida ogolaan mayna xabad dambe iyo dhig dambe oo daata oo Soomaali leeyahay ninkastaba ha ahaade
Somali waa Somali waa dad wada dhashay waa dad islaama ku talin mayno dhig dambe iyo xabad iyo qax iyo dhibaato midna mar raba warkaygu waa soo ururina ya qolan wax way dilaa nin baa la yiri haaskaaga uur buleey neef inta soo qabtu qalay waa wal qalay buu yiri ilmihii caloosha ku jiray urma wiil baa uu wal qashaal yimse gabar ilaa isu wax loogu moodal qalay wiilkiin waa labo gabadhiina waa hale haday gabadh noqotaan halkaas ku tagaysaa wiil oo walqalkeedu noqonaya wiil haduu noqdana halkii waan ku daraaya walo hadda Soomaalida kamid oo maamul iyo mataqaana dowladnimo sheegatay yaa wax ilaahay kismaayaan u walqalaynaa oo u hanbaliyeynaa oo waan aqoonsanayo waa waray anigu waxaan leeyahay shan wiil baa dhalatay oo shan madaxweyne waa weydiin lahaa wiilkay u walqalay wiilka uu yahay بسم الله الرحمن الرحيم إلهي واحد كرجيني ندلك إلهي نمد نوغو سعليو إلهي واحد كبري نقلبك الصومالي إلهي نسخو صدومو دادك دبك اللغو الشده يددك الشده ينا إلهي كنبت قليو أيقنا إلا جوانا ونيالان دولد يدا نوديسان بارلمان كو ومد الصومالي إنداء قرسان ميسو ديك يغا مدن بلغو قرقرطوي مايو waxaan aragnay oo dad ku qaaday oo geedaha saaran maanta waa ku gurgurtamaya ninkii u soo bareera oo meesha inta soo istaagay dadka geedaha saar waadarkiisay dadkii biyo qaadeen oo beerin ka baabeen oo saas balku oo jilbisku dhulka u joogo ninka dadka noocaas waxaan arki jiray dad mooshin looga keeno wax qabalaan ma waliga imaan arki dad mooshin looga keeno waxbaad qabateen oo nabad baad qabateen warma waxaan waxaan qaadan karnaa وحلا أخبر كرما أهل يا أهل فهدو ما يسلتي نودي يا مع السلامة تدك موشين كوضع أيان رضا إنان حدل كي خيبتا إغو آدن إنان كشيغو حداد أركتان سوح والبا مرقان شغادتكو إنت صومالي لبا كودا عايا marka la barbar dhigtid dadkan xilibanada oo namathilaya kullay bo xilibanada maanta mooshinka u taagan waa dad anaga naga dhashay weeye beel kasta ka socdaan waliba waxaanu ka midnahay dadka degan meelaha oo ku haysan hooy oo ku haysan dhaqaale bal ka fikir ku waha Afrika wadamada Carabta iyo Soomaaliya oo aanan haysan waxay cunaan oo naysan haysan waxa aruurta wax ku baraan doorka shakhsi oo maanta mooshinka halka la taagan ujeedada ay ka leeyihiin wax kale ma aha waa hunguri weeye ama waa xil taana ugu dulqaadan mayno marka waxaan leenahay nimayahow ummada Soomaaliyeed ha burburina ha kala jabina hadayna isu keeni karin ee aamusa meel laga fadhiista waxaan u gudbayaa dowladan muddo 6 bilood jirtay hadaan u barbar dhigno waxay xil kala wareegeen dal burbursan oo maamul meel aan loogu bilaabo aanan jirin wax qabadkooda tusaale gaawarada idin siino hawadii baa loo wareejiyay masuuliyadiisa soo celiyeen hubkii baa la yiri waa gadan kartaan waa isdifaaci kartaan dhaqaalihii baa adduunkii dhan diyaar la ah inay taageeraan waxay kaloo majagooyinka u maamulka soo loo magacaabaa dadka aqoonyahanada weliba u badan deegaanada dadka qurbajooga oo dibadaha ka yimid taas marka inaysan iloobin weeye dadka maanta mooshinka sameynaya sidoo kale dadka hadda waxay diyaar u ahaayeen ama isu diyaarinayeen sidii ay caruurtooda dalka ugu soo celin lahaayeen oo diintii ay bartaan dhaqankii ay bartaan dhulkoodii ay bartaan kheyraadka waddankeena waa badan yahay warwaha waa Soomaali oo dhan 10 milyan kama badna magaaladan London kaliya ayaa 12
مليان دجن لول كان يعدي وعن نوفر هل قبل الصومالية قبل الله ذكر نعدان بيرانو كلو ميسي واجار حوله واجار لول غري أبان كنون نحي ما أنت وعن وح سارت ما هنا عنو نحي دلالك أدون كأوغا نيسان كسوكو بترول انت عن لهيلمبو حتى انت عن حيسران نوفر مرك السبر بالوضع يعني سي ساهيب كي يهرو وشي كي كارش اي رجي كوري يي ورقوف والبوقت ياغا سوك حل عدو يعني واد هيليسا حنتي هدا انت عين واد هيليسا لك ديار امنه حنتي لدا عايو ديار امنه حل قبيل كو امانايو هذا الكي يو عن كسو كوبيا مدح بين هذا الشيخ محمد ايو ساعد ايو قدومي عبارلمان كالجواري ددك هوشان وضا dag ma ma dan xaga gelina oo hadii ay idin la yimaadaan wada hadal wax macquul ah kala hadla wehi munaafaqnimo wata burbur dal wata ama adeegsanayaan dad jisheeye dan xaga gelina hoosha socoto waana maasantiin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa arinta baarlamaanka muushinka keenay een markaan sida ilaahdo arinta baarlamaanka aan ilaahdo een baarlamaanku ma wada xuma run ahaantii 200 xubnood ee wiliba oo keenay nin duub ah nin mudana ah bulshimtile nin oo soo xulay waxa eeb ah inuu dharka karrido ama uu duubka karrido ninkii soo xulay oo lix bilood gudahood lasso istaago mooshiran wadaan kooxda tirada yar ee lasso istaagtay mooshiran wadna warbunguri wixii lagu rido ka weyn wadilaa wa garanayna waxa ay u dalleeyeen muraadka ay leeyeen inta meeshan fadhida way wada ogsoonihiin naga ma qarsoona een hadii ay tahay qurba joogna ee qurbihi runtii inta joogtana xasaasada kala socotaan inta kalena wadankay ku sugan yihiin waxaan leenahay nimankan baarlamaanka sheeganaaya waxaan leeyahay min fadlakum dhulka naga fariista haddaad u barateen dadaysi iyo baase guryaha laydinkugu keeno ee hawl fududayn ah waa tamaatay taas abheed waa dhintay waxaan kaloon leeyahay een runtii waxa jirta maamaahay la yiraahdo taabashaawo mataga mise waa joog waxa ajeeb ah walla intaa afar nin la soo diray oo kooxa aanu maaragtay wada ogsoonahay ama dawlado aan wada ogsoonahay oo naga qarsanay intay afar wiil dusha ka soo taabteen ayay halkii taagan yihiin xagga uma socdaan xagga uma socdaan mushkilada jirta waxay rabaan kaliya wax uun gacanta ugu dhaca ama darajo lagu sheego haddana laba bari miya maqan mise saddex bari shan wiil baa la sheegaya bari toban ay naqaraayaan ninka gadaal idinka jooga ee idin soo adeejinayo anigu kuma jiro leh markee daaha ka gadaal uu jiray adinkaa soomaalida ku ceeboobaya arinta aad dabada ka riixaysaan wa baarlamaanka markaan leeyahay niman yahow waxa aad u barateen aabahood wuu dhintay waa laga soo gudbay nayuu diilaa la galay hawl cusub aa socota madax cusub aa noo taagan meel walbana anigu dib ugu naqan maayo raggii sharafta lahaa waxa ay dhaheen waxaan idiin sheegahayaa oon halkan farinta aan idin kaga farahayo waxa weeye walaalayaalow waanu idin dhalnay waa nala dhalateen waa idiin dhaxnaa laakiin rag qiimo badan oo duubaba atarka ka dhigteen ilaahay inuu iimaanka idin ku soo celiyo isqariyo dadka ka dhuunta hana soo jeedina wax mooshin la yiraahdo dhuuntaan idin leeyahay kaawsho jubooyinka ka socota ma jirto waxa la yiraahdaa waxay dadku ku maahmaahaan waxaan koo ka seen koobo waa ka saa laakiin kas iyo maan istaafan isu keeni waayey waxa waaye kas iyo maan istaafan la isu keeni la yahay wax la isuma diidan ayaduna wax la isu diidan yahay malaha dastuura ka yaala dib ugu noqon maayo dawlad baa jirta permanent ah permanent government ayaa gacanta ku haysa
marka waxaan ka hadlayaa dowlad goboleed aan sharciyeysnayn oo constitution ka ku jirin dhibka ay leedahay ana wax badan u soo joogay ilmaade rayaal oo ka fariista walaalayaal oo ka fariista waxa qiimaha leh waa wixii ku jira dastuurka een dawladda ayaana balan qaaday waxaan u maleeynaa isgarab raac iyo isdabarroor waa laga fiican yahay waana ku in goobi doonta because ana ku in goobay annaga dawladda maqsuud ayaan ka nahay annagoo banaanka ka joogno waxa ajeeba marka sida hore looga hadlay xil dhibaanada Soomaaliyeed oo aan islahayn kuwa ugu dambeeya ugu fiicnaaya xilligan la doorto aqoonyahaniina la doortay wax garada la doortay inay maantay dhowr bilood ka dambo ee intay soo istaagan yiraahdeen mooshina wadna waa arrin cajiib ah waa arrin laga xumaado annaga hooyooyinaana ilaa iyo hadda baaqna waa u jeedinaynaa xil dhibaanada waana baryaynaa waxaan leenahay ilmaadeen rayaalow lama joogo xilli mooshin la sheego ilma adeer rayaalow saaxiibayaalow walaalayaalow annagoo is wada naqaano inta mooshinka wado magacyadiina waa wada naqaanaa waxa ku sugantiina waa naqaanaa dadka idin soo doortana annaga ah dadka idin keena annaga ah raalli baan idinka ahayn waxaan marka leenahay korkeena mar dambe in laysku dilo annaga waa diidnay waa ka soo horjeednaa hooyooyinka xamar jooga waxaan leeyahay xaf xarunta weyn ee baarlamaanka horteeda istaagayaysan gelin ninka dulmilowga oo maanta mooshinka wado looma ogola yuusan gelin yuus waa isnaqaanaa waa la idiin istaagaa in ninka horteeda mana galaysaan hooyooyinkana kuma kortumanaysiin maalin dambo caawa shanta maalmood mooshinkaas la sheegay mana hurudno mana hoyanno raalli kama nihin diyaar uma nihin ka joogaan idin leenahay caawa wax ka dambeeyo yeesan dhicin arrinkaas waad ku ceebowdeen inay mar dambe soo baxaan bixinta nimankii laga rabay baabiin hadday u bedeleen annaga taas waa diidnay mana ka yeelayno waxaan islahaa arrin cajiib ay ahayd xil dhibaanadii Muqdisho lagu doortay 22 sano ka dambe oo loogu talagalay xamar dhexdiisa lagu doortay oo aan islahayn waa dalka lagu doortay oo aan gabay cajiib hore ugu maray oo leeyahay dadkiina ahlayla xurmay xil dhibaanadan la xulo xamar lagu doorto ka imaana xaafad kale xilba idin saaray xil dhibaanadii dalko dadkiina xusiista xil dhibaanadii dalko Soomaali waxaan tirtay xil dhibaanadii dalko xilkii la idin saaray waa inaad xusiisataan xilkii la idin saaray duur ridid yahay lix bilood tabaan saacid farax in la rido waa la diiday waxaan leenahay saacid farax waa ninkii loo baahnay laguma xisaabtamin dowladda dhismaheeda meeqa bilood ay qaadatay sahal in lagu ridaa la damcay ma soconayso soomaaliya samata bixi saacid faaraxow ninkii la sugaayo noqo saacid faaraxow siyaasad ku soo dabaal saacid faaraxow sabool ka daryeelo noqo saacid faaraxow marka waxaan leenahay walaal taariikhda ayaa ku xusayso lixda bilood ood jirtid ilaa iyo boosaaso iyo kismaanyo lu ku tagay baabuur ku tagay waana la wada ogyahay baladweyne uu tahiraan uu tagay galgaduud uu tagay mudug uu tagay bari uu tagay shabeelada dhex uu tagay jubada hoos uu tagay jubada dhex uu tagay 22 sano ma dhicin dowlad intay wareegtay intaas intay soo martay shacabka soo wareysatay baahida ogaatay wax qabatay ma aysan dhicin maxaa marka ay u qabtay waxaan hadalkay ku soo koobi rabaa dawladda inta soo martay ee shacabka Soomaaliyeed ka warkeentay ee baahideena ka warkeentay arrinka socda waa arrinka farmaajo qof kasto wax qabataa bal ridaabo waa fahanaana ka marka tii farmaajo wiil ka hurdi laanaay no way in saacid farax la rido taas waa la idinka diiday guriyeena ku noqdaa idin leeyahay qoladii nahay idin cishato waana mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh een macallow horta aad bimaasan yahay waxaan macallow ugu mahadnaqayaa sida ma taqaana cajaaybta leh oo farsamada oo runtii qodbad kasta ama qof kasta oo hadlaya runtii een hees ku haboon wadani ah ugu aadinayo runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay nimanka odayaasha oo loo maleynayay lamood noqon si weyd ay soconayaan loo maleynayay
inay yihiin dad aqoon yahna oo xul ah oo lagu gudbi doono marxaladda soo socda runtii waxana si daran noqotay inay ka daro dibidhal ay noqdeen nimanka ayaga lafahooda ha u tureena cid ay wax tariyaan maba muuqateen ayaga lafahooda ha u tureena taasan horta aan u dhihi lahaa shakhsiyan oo amaankooda shakhsiga ah ha ilaashadeen taasan dhihi lahaa cid kale wax tiili karaan ma jirtee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wixii aan dhihi lahaa horaa loo yiri inta tirina waan raacsanahay dowladdeena kor allah ka dhigo nabadda allah noo siyaadiyo inta dhibka wada ayadan la dariiqa xaqa allah tusiyo kismayn waxaan dhihi lahaa hadda dowlad oo waxaan leenahay barmad ah dowladda ha la wada raaco madaxweynaheena waxaan kula talinayaa professor xasan sheekh maxamuud baawarkiisa inuu tusiyo isagaa madaxweyne annaguna ku daba safanaha caawa halkaan aniga mooshintaan u imid uma aana imaan inaan gobolla ka hadlo uma imaanin inaan ka hadlo maxay ahaytay arrimo kale mooshinta argagixisa igu noqotay aniga shantii habeen oo ay jirtay baarlamaanka keenay maxay ahaytay mooshinta waxaan leenahay saacadeed aad iyo aad ayaan uga xunnaa saacadda ay keeneen waxaana u aqoonsanahay aniga afraadda tirada yar ee soo qortay inay argagixisada soomaaliya ay yihiin in ay nooga daran yihiin kuwa afafka duuban oo dadka qarxiya waa nooga daran yihiin kuwaas ujeedu leeyaa ninka wax qarxinaya laakiin ujeeddalaawaha 22 sano markaan dowladda iyadii ay duntay 22 sano aan burbur ku jirnay maanta aan helnay dowlad adduunku aqoonsaday 7 bilood ka hor ansixiyey isagoon cid qasabtay aysan jirin markii shaqadii ay rabeen ay qabteen aqoonsigii caalamigaha ay heleen dhaqaalihii dalka lagu dhisi lahaa la helay ciidamadii la qori lahaa adduunkii oo dhan lagu soo dhammaan maalin walba wufuudda ka degta aan ognaa xamar hadday isku dayeen in ay dib noo celiyaan dib uma noqonayno dib uma noqonayno argagixisada soomaaliya waaye waa magacyo aan naqaano waa raggii 22 sano diiday dowladnimo dalka u diiday waaye hebel iyo hebelaa la dhahaa waxaan ogaa wasiiradii tegay bishii hore Sanca tegay waxay tageen qaxootigii u tageen Sanca joogay qof damiir leh haduu dhagaysto maanka khudbadii laga akhriyay halkaas iyo dadkaasi wixii ay sheegeen runtii maanta baarlamaanku ma sheegeen walaalayaalow ma dhaheen waxaa la dhihi lahaa qaranku ha naga qabto ciidanaa noo jooga ami soomaa joogta awoodaan leenahay militariya jooga ha nala ka qabtaan leenahay ma ahan xildhibaano xildhibaano qaran ma ahan qayaamo qaran waaye waxay sameeyeen baarlamaanka waxaa laga rabaa ujeeddada waxay ka fahmeen inay hoteel la seexdaan ma loogu talagalin hoteel inay seexdaan mushaar loogu daro ee ay markaa xal isugu soo jeestaan ha shaqeeyeen magaalada ha xaaqeen gobolladooda ha aadeen ha ka soo shaqeeyeen nabadaynta ha ka shaqeeyeen ma ogolin baarlamaan dambe oo hoteel la noo jiifa waa dulmi waa dulmi baarlamaanku ha kala tago shaqadii dalka ay maxay ahaytay raaskaanboon iyo raaska casayn intay laga soo doortay nabadayna u aadeen waxaa ka soo qabteen yaysa hoteelada xan noogu jiifin burburis yaysa noogu jiifin waa argagixisadii xamar waa iska qabanaynaa dowladduna ha noolaato xasan sheekh geesinimadiisa iyo doctor saaciid walaalayaalow qaxootiyaashi ku mashquula kuwa Sanca jira ha naloo soo xareeyo kuwa keeya nooga xareysa ha naloo keeno dibudejin ha laga shaqeeyo nabadayn ha laga shaqeeyo ma doonayno nin xildhibaan dambe ah oo yiraahda mooshinaan keeno xaad mooshin ku keene sax dowladda wixii qaldan ka sax waa lagu ogolya nimanka ayaga oo isxulay oo mooshinka keenay sida walaasheen hore u sheegtay waa ka yar afku waa ka leexinay laakiin waa ku adkaysanaya waa ku dhiranaya markan waxay mudan yihiin in markay ugu yaraato 3 bilood laga joojiyo inay baarlamaanka soo galaan oo laga baangareeyo kulamada baarlamaanka soo socda marka koobaad ama in la aresta gareeyo muddo gaaban sharcigu hadduu ogolaan karo way mudan yihiin runtii ma aha xubno baarlamaan oo cadaali ah oo sax ah oo qaran kaan horumarkiisa ka shaqeynaya ma aha runtii waa say u sheegteen wasalaamantiin aqayaarta halkan iskugu timid oo rag iyo dumarba leh iyo gudoomiyaha diasporada UK oo lahaay abaabulkii sharafta badan oo iyo xafladan quruxda badan leh
oo ka dambeeyay waxaan hadal horta hore loo dhameeyay wixii la dhihi lahay oo qiimo leh iyo wixii caloosheena ku jiray intii iga horeysa ayaa wada tiray aniga laba maxabo ayaa rabaa inaan ku daro waa mido wax qabadka dawladda iyo mooshinkan la keeno oo halaal kalmad ka dhaho wax qabadka dawladda wax aan hadda ku soo celi karno wax aad u fara badan xagga arrimaha dibadda waa aragteen waxa ambaasadorradi wixii howlihii halkan Fawziya intii wax ay qabatay arrimaha gudaha ayaan la taabanaynaa arrimaha dibadda si fiican ayaad uga wada hadasheen okay arrimaha gudaha waa aragteen waxyaabaha ka dhacay Maryan 10,000 ee tiri waxbarashadi ayaan oo iskoolaadkii ahay iyo ardaydi way u hirgashay marka baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsaynaa kuwa qaldan oo 80 darad la sheegay waxa ka badan inta harsan inta hartay waxaan ka codsaneynaa inay iska qabtaan dadkaas dhiiqayhaayo oo odayaashi keenayne ay dib ula naqdaan ay kuwa namathali kara la keeno maalintii la doortay aadan ugu riyaaqnay waa u sacbinay maantana waxaan taaganahay xasan sheekh iyo saacid iyo raisul baarlamaankaba in ay go'aanka gaaraan ay awoodna siiyaan ciidamada sirdoonka si loo helo arintaas wixii ka dambeeyo annagoo og wixii aabba iyo hooyo u ah in dawladda la rido marka sirdoonka faraha looga qaado intaasan dheelahay waan mahadsantihiin odayaasha Soomaaliyeed ee yimid 820 gaarayo waxay xuleen baarlamaanka xuleen ayaa waxa doortay madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud anigu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kala tirsanaa is prime minister Saaciid labadaba MPC National Partnership for Change maana is basic is dadka qaran ay ku kulmeen murashaxiin badan oo Soomaaliyeed oo marka ulujeedada inta loo soo yimaado hal candidate hal murashax la soo saaro ma aanan filayn runtii muddo gaaban in Soomaali gudaha ku jirta ay runtii qallaasay xilbanaad dhexda ay ka keenayaan mooshin ma filayn hadii dood xilal jirto waxaan ku soo waxaan leeyahay dawladda Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ku baarlamaanka nabad talay waxa la gudboonay sax ama saaciid dawladdan sax oo haday qaldan tahay si constructive ah oo criticism ugu baarlamaanka dood xalaal ay keen hadii ma taqaana ay saxsan tahay dawladdi taageer wax kale ka dhaxay ma jiro anigu xamaran ka yimid runta idin sheegaa MP xilbanaad ma raadin madaxweynaha raadin wax aan soo helay ma jiraan maanta dawladdu waxaan u taageersanahay ku faraxsanahay in danti guud ee dalka Soomaaliyeed ay u istaagsan tahay marka Soomaali intaas ma laga laayay dalkan Soomaali barwaaqo waa inaga badan yahay Soomaali uu deeqaya waxa loo baahan yahay fasbaru sabran jameela ina soo sabrna dawladdaas loo sabra ilaa ay hoggaankeeda ay nagaasiisa 4 sano kadib election buuxa oo Soomaali meesha ka gali doonto hadaan wax yar ka yaraawana meen arinta Kismaayo saan la socono Kismaayo arintu Soomaali ma aha gadaal waxa ka taagan oo damasho sheeyay waxay daba joogtaa arintan arintii badda Soomaalida waagii hore lagu afgambi rabay maysa dhicinta dhaqaalaha wuxuu ka imanayaa beesha caalamka waxa hoggaaminaya Soomaali waliba dalka wax ka soo noqday oo jagooyin sar ka soo qabtay waxa dhacday Kismaayo Soomaaliya wada leh Soomaaliya wada dagto Soomaaliyana ku heshiinay hadii loo gacan baneeyo laakiin waxa dhacday wixii dhacay heer in kaga sheego shan tiim oo ruushax ay u istaagtay Kismaayo inay doortaan madaxweyne laga doorto shantooda horta markii hore unfortunately hal beelay ka wada yimaadeen Soomaali badan ay meesha degan mid xigta shantii ayaa hadana si qiyaantay shantii ayaa hadana si qiyaantay waxay isku si qiyaameen ba markii la arkay in aan ragii la rabay ee dawladaha qaar wateen aysan soo bixin electionka ayaa waxaa dhacday in la yiri electionka dib loo dhigay ilaa isbiga la gaarsiin airportka la isugu yimaado airportka la isugu yimid dawladda ka yimaashay ku xayirtay telefoonada laga aruriyay waxaa la yiri qof doorta markuu calimadoo soo baxay ogaadeen ayaa rag badan oo calimadoo kamid ah taliyaha ciidanka booliska ragaa inta la hadlaa ayaa barre hiraal isharxay runta idin sheega arintan arin Soomaali maaha gacan shisheeyaan ku jirta ulujeedadu waa qeyraadka dalka waxaan rabaa inta xildhibaanada ku jirta baarlamaanka ee saxa ah ee ahlul aqliga ah ee maskaxda leh inay runtii u aqli celiyaan dadka jira ee dooda baarlamaanka la keenay laga doodaya wax qabadka dawladda imeelaha ay ka jiraan tahay dawladda laakiin naga daaya motion ah waa shiraynaa xildhibaan afka gud aan afgambinayna dawladda afgambinayna kadibna dhaqaalaha way diisanayna oo
hoteelada waxaa joogo xildhibaanadii ku dhahay aniga 6000 ku soo gatay waxaan rabaa lacagtaas inay ka timaado motionka waxaan kaliya kala gadanaa marka motion jiray ku leeyeen arintaas ma soconayso wabillahi tawfiiq Soomaali hanalaato Soomaali hasraado dawladda ha ku heysato ko waxaan rabaa inaan halkan taageero aan marka hore uga mahadceliyo dawladda Ingiriiska ama UK oo maxuu ahaayay aan konton iyo shan dawladood iyo dawladda Soomaaliya isugu keentay halkan aan waxaan leeyahay UK aad baad u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan taageero waxa la wixii ka soo baxay shirkii London oo konton iyo shan dawladood isugu yimaadeen oo dawladda Soomaaliya danteeda laga waday oo dhaqaalo loogu aruurinayay aqoonsi buuxana konton iyo shan dawladood ay ku siinayeen taasna taageero buuxda ayaan u soo jeedinayaa waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka taageero dawladda Soomaaliya oo hoggaaminaya professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo raisul wasaare Saaid iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari waxaan ku taageerayaa dhigdu qodob oo xaashida haddii ku tiilay sida xaashida gacanta ay ka mid dhaliyeen waxaan leeyahay mar kale waan ugu taageersanaa waxaan rabaa inaan wax yar ka yiraahdo dawladda Soomaaliyeed ee maanta jirta waxaad wada ogsoon tihiin dawladda Soomaaliyeed muddo gaaban oo 6 bilood ah inay ku keentay aqoonsi buuxa oo caalami ah oo dhamaan adduunka oo dhami oo aqoonsaday si buuxdan oo u taageeray waxaan u maraynayaa Soomaalidu waxay tiraa war la qaba xiisad ma leh waxaan la soconaa in dawladda UK gogol ay u fiday dawladda Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed gooshaas loo fidiyeyna waxay ahayd in nabadda lagu taageero in dhaqaale la siiyo in dadkii dhibaataysan dib loo celiyo waa ka wada dhigsantiin waxaan qiyaasayaa in maanta loo baahnaa banaanbax lagu taageerayo nabadaas iyo guusha dawladdu ay gaartay iyo igad ammaanka iyo sharaftii looga bixiyay wadankii si nabada waa la socotiin dawladdii igad in la yiro Soomaaliya faraha kala baxa wala socotiin in Mareykan iyo Ingiriis aqoonsaday umada Soomaaliyeed waxa loo baahnaa inay maanta mudaharaad sameeydo inay soo dhaweyn sameeydo waliba special waxa rabay dadka sharci dejiyasha inay ku guugaadiyaan in umadu mudaharaad sameeydo oo nabada lagu taageero ma ahayn in dhig Soomaaliyeed maanta in la daadiyo ni walba gurbaan u tago arinta jubooyinka aad bay noo taabanaysaa maanta ma ahan maalin aan anagu u bareerno 22 sano ka bacdi inaan isku afaysano midiyaha oo qabaa'il la isku qabsado dawladdu waa leeg gudbay dawladda waxa la haystaa rasmi ah federaal baa la haystaa nool meeshii suubiya ka cabi kara ciidda Soomaaliya waa weynta waxa nagu filan kaliya af gooye ilaa kismaayo dadka Soomaaliyeed dhan hadii la isku keeno sabab ma gara karno umada Soomaaliyeed iman darada Ilaahay u galiyay sabab ma gara karno umada qabiilka ugu ordayso sabab ma gara karno waxa ay doonayaan dadku inay garan war ma waxa doonaydii 22 sano dib la soo maray oo maanta inta ogeyd dadku baabay oo inta ogeyd ay agoon maanta noo dhawata in haddana dib ugu noqono in 22 problem loo noqdo mustahil waxa faraynaa hay'adda sharci dejinta iyo dhammaan masuuliyadda Soomaaliya nikasto maanta xil hayo waa la xisaabtamayna waxaan ogaanaydii nikasto oo isku dayay dhig Soomaaliya inuu daadiyo nooc uu doonaa noqday ina maxkamadda heekeen doono la xisaabtami doono wixii ka dambeeyay dawladdan ee federaalka oo ku meel gaar ka baxday wixii ka dambeeyay ninkii dhig daadiyo inaan la deynin baa balan qaadayna baarlamaankana nala xisaabtami doono waxay meesha ku fadhiyaan waa magaciin iyo magacaane ku fadhiyaan ma jirto nin asaga u soo dhiiday ama ku yimid food ku yimid ma jirto waxay ku yimid waa la garanayaa shan bay ku yimaadeen nin kasta oo shan ku yimid waa in uu nabada ka shaqeeyo waa inuu ka shaqeeyo inuu madaxweynaha ixtiraafo waa inuu ka shaqeeyo inuu hoggaansamo nabada wax walba ka weyn mal mustahil bay noqonaydaa mana u daydoono waana la xisaabtami doonaa cid kasto isku dayda inay mooshi ka keento waxaan cadaalad ahayn inay mooshi ka keento waa la xisaabtami doonaa aad baan ii mahadii kaga mahadcelinayaa waxaan aad horta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan
oo lagu taageeray dawladda constitutionka iyo cabinetka waxaan idin sheegayaa dawladdan maanta inta siyaad bar ka dambeeyay mid ka xalaalsan ma soo marin taas waxa daliil u ah markii laga diyay maamuladii laga sameeyay Kismaayo oo aad iyo aad madaxweynaha iyo gabinetka ay si fiican uga hadleen wixii ka soo baxay natiijaha as a result hadda rujidna marka waxaan u sheegayaa dadka maamulka wada ee arrimahaas lugta ku leh inay dawladda xalaasha ah at least dhegeystaan ilaa dawladda federaal baa lagu soo doortay federaal bay ku dhisan tahay haddii contribution ay sameynayso inay ka warsugaan oo ay ka amar qaataan laakiin geedkan aan qabsaday halayla gooyo dhibaato kale inagu celinaysa waxaan idin sheegayaa haddii mas-uul jiro waxaan ka wadaa ummadda hadda nagana matalaysa ee baarlamaanka ku jirta ee motionka gacanta ku haya hadday damiir leeyihiin hadday ogaan lahaayeen dhalinyaradeenna gabdhaheena oo wiilal gabdhihii wiilal bale oo xabsiyada ku dhimanayeen oo lagu bahdalaynayo Libya wallaahi billaahi inaanay motion iska dhaafay aan damiirkooda u saamixi lahayn dawladda waxaan u rajaynayaa guul aan gudoomiyaha jaaliyaddana ay encouraging in khudbada maanta uu halka ka akhriyay inuu maqaayadahana ka akhriyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi mahsayahay markan waxaan ku rabaa inaan ku soo dhaweeyo ax xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin soo dhaw walaalayaal waa markii ugu horeysay oo aan maqlo prime minister madaxweyne ee gudoomiyaha ee baarlamaanka oo israacsan haddana ay soo baxaan khilaaf ee maxuu ahaay niman ka tirsan xildhibaanada xildhibaano saddexdii mas-uuliyad ugu sareysay ayagoo israacsan haddana khilaaf abuurayo waa markii ugu horeysay aan maqlo Prime Minister Saaciid sida ula socotiin waa nin Soomaaliyeed waa nin qaran ku dadaalay inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto mar labaad wuxuuna u baahan yahay in loo heliyo ma aha in la lugooyo waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada kasoo horjeedo Prime Minister Saaciid ama ku furay motion inay ogaadaan inay jiraan beelo Soomaaliyeed oo aan lahayn xildhibaan inay jiraan beelo Soomaaliyeed oo aan lahayn wasiir haddana ku qanacsan dowladnimada iyo xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay walaalayaal in dan yar oo gaaban oo aan vision fog lahayn in lagu rido dowlad dhisan oo maxuu ahaay aan qaan gaarin oo dhowr bilood jirto in lagu rido waxaa ka wanaagsan in la saxa oo la yiraahdo waxaas ayaa lagu qaldan yahay barnaamij waxaas lagu qaldan yahay madaxweyne waxaas lagu qaldan yahay in la saxa ay u baahan tahay in la dumiyo lama hubo ma fiicno waayo haddii Saaciid la rido Saaciid oo ku caan baxay intaan ka sheegay ku caan baxay waxaa iman karo mid dadku cuna mid u shaqeeya shisheeye mid aan Soomaali dan ka lahayn mid khasaare horla ayaa iman kara marka walaalayaal waxaan leeyahay ka fiirsada inta aadan falin riditaanka Saaciid xal ma aha ee waa khasaaro sidaad la socotiin dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah waxay leedahay cadawo ama cadawo kala duwan
أوششي إيدا صومالي نسوجرة دوني إن إيجيل بحال كوديان دولة فدرالكا حسن شغل عناوية مقر صونو ويحدلان إن أول بأي كسوكالان إن دولة كوفيان ولا ليال حلبان هاتين جانسا ليدهين دولة هاردينة إن تاسوى مثل لواد ومثل كوسابسن أريما جبوينكا جبوينكا وحاد دكن شنطة بيروت أي كوبا تاي صوماليا دكن حقنا وحيوليهن إن آياتين كوضا إن مسير كوضا أي كهدلان أي كتشدان أي معركتي إن أي سمايستان معمول حلال أح أو أي دولة تاجر سنتاي أو أي عندك كوسينيسو أو وافقسن دستور كفدرال كا هو أي دولة صوماليا دانتا وحي كجرتا نبد إي والهذل إي سقدرين بل رجي إذن كوري أو إذن كوبدنا يحق أي حقوقاتي واي والوريسم يمحو أحاي ششيئي وحق لقدون تاني رجي إذن كوري أي أكو خساري واح لقو واي ولالو لقو واي حق ما شقين دونه وحا دعكرت هل مالي لو مالي إن أكو شقيه أديقو أدود الشيء كاشنه لكو حقود دنبين دونته حمان دباتو بركة إرفاضة قوتنا بين دون مركا حتى حنلاقي هاي أصول لابو سومالي نمدي إيو محو هاي إيو شرفتي قرنك سوماليات أصول لابو دلال لون نقطة شيء ولوهم قوي وأنا خسارة دلال هنقولنا أي واحد نقطة يندد ودني النقطة دولة سوماليا دولة سوماليا واحد دورتي دقة سوماليا qolo gaar u dooratay iyo qolo gaar loogu tixgeliyay iyo qolo gaar loogu leexiyay ma isan jirin tira isleeg ya baarlamaanka la keensaday tartanna waa la galay waxa ku guuleystay oo ilaahay uu nasiibkiisa iyo masiirkiisa ka dhigay professor hasan sheekh maxamuud aad iyo aad baan u soo dhaweeyna hasan sheekh maxamuud wuxuu la tashi badan ka sameeyay anigu waqtigaas xamar baan joogay oo aad iyo aad iyo aad oo class tashay oo san kaligiis maskaxdiisa ka tarshan sida uu ku keenay lahaa prime ministerka absolutely ilaahi subhanahu wa ta'ala uu ku guuleeyay wuxuu keenay nin u qalma oo Soomaaliya oo aan qabiil ku iman waa dr saad dr saad waxa lagu haystaa qofkan ogay iyo qofka ogow maxaad Soomaali u noqotay محاد عدالة إيا النرد إيا ونان إيا الشرف أدلك أقول شغي نيسا ساعد انت هس كل من هي وهو كل من هي محاد صومالي قطعي وحان لأن هاي مركب بارلمانكو بارلمانكو مقع واوضا وداقا هاوشان واوضا هي مقعنا واوضا دعا هي لكن هاوشا ددبا وضا ددكا وضا لبارك تيود بي كلاليين لفتو قولو اسكما ورغبان dadii waxay ku dagaalamayaan sideeba Soomaaliya nabad ugu dhacday ayaga oo meelo kale ka goosaysta dadna waxaan kaba ogow waxaan ama qood ha u galeen ama masir gaar oo ayaga qoseeyay ha u galeen waxba loo sheegay laakiin halka loo socdo looma sheegin waxaan ku codsanaynaa baarlamaanka inta nabad qabta inta kale inay u aqal celiso waxaan ku codsanaynaa umada Soomaaliyeed inay garab istaagto oo ay codkoodana soo gudbiyaan aragtidooda iyo muuqaalkoodana soo istaagaan oo ay garab ku siiyaan dawladooda sharafta iyo xisiga leh oo ay hormoodaan baarlamaanka lala hadlo baarlamaanku waa inuu ka tala sulaa burburka iyo ku gorgortanka dhiigga dadka dhiig dad waa laga tala sulaa waxaan dawladda ugu mahadcelinaynaa khilaaf la'aanta iyo caqliga gaaban ka gudubka iyo qabiil siday uga nadiif noqdeen waa waxa ay ku helaan caalamka inay ku kasbadaan 7 bilood ayaa la intixaamahay markii loo ogaaday dadkani dad diyaar u ah inay dadkooda u shaqeeyaan ayaa dunkina saaxiibo badan laga helay oo aad marqaati kartay qof kasta oo Soomaaliyo oo damiir leh waxa ay idin ku farxo waxa ay ahayd inaad aragtaan dalkeena cadaw inuu haysto gacantoodana laga saaray markii la yinay ogolaaday hubkii aad isaga difaaci lahaydeen cadaw markii la yinay ogolaaday dhaqaalaha markii la yinay ogolaaday sharafta iyo aqoonsiga markii la yinay ogolaaday isku gadaanka inaad mid noqoto yaa dad waxay u istaageen seebay u dhici kadha oo isan qarsan ba
waxa la istaagay kubka cun qabteen soo laga qaadi kara odani aad gobowdan oo aad gu noqotaan muusa ninkaasi rabin ma gobanow in la raba jawaabtu ma yeeyey seed qaalay lugo siin kara warbal ka warran ninkaas baarlamaanka in kugu jira markaas la raba dad intay maglaan inay yiraadaan baarlamaanka baa qayb waxay keenta motion ma hana wakiilo weeye waxay wakiilada u yihiin dad shisheeye weeye waxay burburinayaan dadkiini weeye دكتور سعيد وحان لنهي واحد كل من يسا الصومالي واحد كل من يسا الشرف وقت قاعدنا نقف ميسيد صومالينا قرب كاقوية أفنن ودن قارا وضطا وحان قبا قلقا لنا يسجلين كرين جريتانك يشغديسا يقود سعود كنبديس دل في سورة مدح كاعانا يا إلهي انت إلهي وطلق علي تاس وحان ربعينا نقود دلبور dawladdu ha jirto ha joogto raisul baarlamaanka aanu mahadcelinayna madaxweynaha jamhuuriyadda aanu mahadcelinayna prime ministerka iyo cabinetkiisa aanu mahadcelinayna golaha baarlamaanka inta finnada wadana ilaahay soo aanu inta kalena way ku mahadsan yihiin dalkiinu difaac adinku in ka sugaya adinkaan la xisaabtamayna adinkaan wax inii dhiibanay balse waxa loo baahan yahay wixii xunna in la waaniyo wixii wanaagsanna in la garab galo intaas waxaan uga gudbayaa xaalada dawladda iyo arrimaha la leeyahay waxa la wada mooshin intaas aan rabaa inaan ku soo gaabiyo walaal waxaan kaga mahadcelinayaa sida sharafta badan qiimaha leh dadnimada leh oo aad uga soo qayb gashay xafladan lagu taageerayo dawladda Soomaaliyeed ee mudan taageerada mudan ee laguna mucaaradsan yahay laguna diidan yahay ee xubnaha baarlamaanka ee mooshin ka dhacayska wada ee qayb galkaas ayaan aad intaga mahadcelinayaa sida inta badan ee ummadan waxa haga caaqiido iyo mabda iyo diin ba hagta ilaahay quraankiisa wuxuu ku yiri kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billahi wa law aamana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun ummadagu khayrka badan baa nahay ummadii ilaahay soo saaray waxaan rajaynayaa marka inaan wanaagana isfarno xumaantana iska reebno aan ogaano mar walba inay faasiqiini nagu dhex jirto oo dulmi iyo ka shaqeynaya way wada tilmaameen ummadii waxaan rajaynayaa inaan ku soo gabagabeeyo kulankan sharafta badan qiimaha badan inaan ku soo gabagabeeyo mahadcelin aan idinkaga mahadcelinayo sidaad ugu shaqayb gasheen gaar ahaan waxaan si fiican si weyn oo qiimo badan ugu mahadcelinayaa macluum oo daahdiinayay kulankan iyo khudbadaha dadka isagaaba ka dhalinayay inay hadalka qurxiyaan waayo mar walba munaasabada wuxuu u saarayay hees waafaqsan khudbada marka aad iyo aad baan macluum uga mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa معلو aad baad u maad santahay aad baad u maad santahay waxaan u mahadcelinayaa injineer Umar oo TV-ga hawshan isaguna duubay caalamka banigii waxaan u mahadcelinayaa Abuukar Maxamed Cali oo hoolkan loogu deeqay iyo jaaliyada reer Baraawe